قصص أنا يا ما إيش أخو بكر وحيدين سود يا ريا عوا موضوع كله أو أت ولا يا بدر أو حيس جارة إنجلند ونص دافليا موضوع عسي كهر بعبايو إسال أيام جعل هاي إن وغفى الله وغرم وطهي نوهي موضوع أسوح وين سلا شكتي وحيدو هاي موضوع عن كده سمنتو هذي عصامو هر اللي يبي يقالي حاجة وحصو صار كقدرة وكل قدرة بدنا لكن عصامو هبري اللي بيهد هبري اللي بيهد صح ومرك عصامو هذا بغداد كوي حسون جيران كل ما بري من دورة محمد يبرتي يسودي يبرتي في يسيتون كي أكل معنا صح برتا أرين تنواري كي قد يسيرو رع عصامو كون كما واحد ما تكو تلاف صدن سمين تشل مضح صح واحد جير هون يكو صوت وبرتي ومدبيضة قدرة يشل مضح شل مضح عدانا قايدنا نسان روانكو أركي دونا ريبوتاشك وحي قدر دونا مدبضي صح مركا واحد وين وارين قاد للايا برنتي أو لسود ويو كهر انت انت سمين واحد سمين رأي عصام وصامونتا يو جرتي صامونتا نبقى حيدرك القمة دو مركا كل عصام وحوركا توهر مر sida uu sheegay mar aan wareystay gudoomiyaha golaha maamulaha waxa uu yiri asaan waxa uu tahay calsabix umraad la iska daawado maadaama ay ka koray sameysay xaqi waxaan kula wax soo saarka soo saar saamin dhagax hadana ay sameysanay shalmaday oo marka asaan gaadid ra asaan hadda waxa uu kula bisayay bashalmaday دي علي سبيح يا بوغدي تولدا عصامو دوانتا او كتغي سودال اشقو وحان كولا كولاناي هورمركا بلارن اي كسودا تولداسي بريحان دمبه اي هوينكا عصامو اي كوتلابسدين او اه وح سوساركا دنعا ميدابينتا شلمدها يشيددكا هوينكو اي حدان هوينكا نيرن عصامو ايا كل بيسن اللي حادركني شلمدو ايو شيدد lagu sameeyay isla tuuladooda oo nasiib u yeeshay inay yibsadaan duruu iyo shalmado lagu sameeyay tuulada Asaamo iyagoo ka kaaftoomay sidoo kale dharkii haweenka ay ugu imanayay dibadda tuuladooda hawsha wax soo saarka iyo midabeynta dharka shalmadaha waxa shaqadooda fuliya laba haween ah oo kala fadhiyay Ila Dubad iyo Xadiye Hussein Ilmi oo ka mid ah ururka horumarinta haweenka Asaamo ee ka hawlgala tuuladaasi waxa gacan weyn ka siiyay sidoo kale sameynta iyo hawshaasi 20 haween ah oo ka mid ah ururkooda labada nin haween ayaa ka faa'iideystay tababaro ay ka heleen hay'adda IFAD ee leedahay marka magaciiga la soo gaabiyo oo ka hawlgasha Soomaaliland iyo dalka Djibouti qaybo kamid ah waxa sidoo kale gacan weyn ka siiyay haweenkaasi si ay u soo bar lahaayeen xirfadahan iyo wax soo saarka wasaaradda beeraha iyo taranka xoolaha ee dalka waxa nasiib u yelanay maanta in la kulanno hawshaasi wax soo saarka ee shalmadaha la midabeyn doono ee ugu jiraan maanta sameyntooda haweenkani reer Asaamo ugu horeyn inta midabada kala gadiisan lagu darin shalmadaha iyo shiidadka marooyinkani haddii arkaysiin ee midabka cadaanka ee duuban ee sida kala gadiisan loo duubay ayaa ah marooyinka maanta la midabeynayo ee diyaarka loo yahay hawshoodu haweenku in ay midabka ay ku daraan baldinan soo diyaariyay ay ku jiraan biyaha la diiriyay waxa lagu dari doonaa sidoo kale dawooyin kala gadiisan oo lagu talagalay midabeynta shalmadaha talaabooyinkani waxa ay qayb ay ka yihiin dadaalka ballaaran ee xukuumadu ay ugu jirto la dagaalanka saboolnimada iyo faqriga iyo sidoo kale horumarinta haweenka iyo sidii loogu heli lahaa xirfado shaqooyin haweenka sida iskooga wax u qabsan lahaayeen
waxaan wareysi aan la yelnay marka koobaad barnaamijkeenan si macno dheeraad ah ay nooga siiso wax soo saarka iyo sameynta shalmadahan iyo shiidadka haweenka fadxiye iid la dubad oo ka mid ah haweenka soo bartay midabaynta dharkani haweenka gacmeed baana noo fidiyey farsamada gacmeed oo ka mid ah aanu dadkii la tababaray ee tababarkan loo diray midabaynta dharkan soo baranay dharkii cadaan aan soo iibsanaa markoo dharkii cadaan aan soo iibsano kuleer baanu samaynaa nuuc uu doonaba kuleerka dharka la sito oo dhan ay dadku ay jecel yihiin baan xiyaan samaynaa in waxa weyaan maxamedow marka ugu horeysa horta dharkan waxaa loo baahan yahay inaad laabkaaga hagaajisid marka aad laablaabaysid ama cadifaada dharkan sida loogu talagalay qaabkii aad ugu talagashay waa inaad u laabtid waxaad ogaanaysaa laabitaankaaga ay haddii uu kaa xumaado ama saad u hagaajisatay hudhutoona waa in kuleerkiiba kaa xumaane qofku waa inuu horta hagaajisto laalaabkiibaan hagaajinaa waxaana ku talagalnaa kolka aan laalaabkan samaynayno kuleerka aan ku dari doono iyo midabka say usoo baxayso waan sii ognahay oo ma aha dee waxaan kolkay soo baxdo unaan eegan waa dad tababaran baa nahay kuleerka waxaanan xiisana dadku waxaan ka nidhaanaa dad hadday naga dalbanayaan imise kuleer ayaad adigu doonaysaa imina shanashqadood oo saa u samaysan baad doonaysaa kolka dadku ay shalmadii agsoonboladan sidna ayna arkaan idhaadin intaa waxbalood baan doonayaa nuuca intaa waxbalood baan doonayaa nuuca marka waxaan la shaqaynaa maskaxda dadka kaleeta iyo waxa ay xiisaynayaan wax ajaayib badan baa wadayaal markaad aragtid ugu horeyn dawada midabka ee lagu shubayo shalmada cadaanka waxaa kaa yaabin doona natiijada soo bixi doonta aakhiritaanka marnaba kuma kala garan kartid inta ugu horeysa indhaha nooca amba midabka shalmadaha bay kugu qaadanaysaa ilaa ugu yaraan 15 mil waa inay noogu jiraan 15 mil haddaad ka dambaysiisan maxamedow maaha wax dhiba oo deay waxaynayaan waxaa noogu sii adkaanay un kuleerkiiunbaa si fiican usii galaya laakiin kulley shaqaan ku dhex jirnaayo ilaa 15 mil ilaa 20 mil ilgu badi 30 mil unbaan anaku ku sugnaa maadaama dee aan weelashii aan isdaba sugayno 15 mil kadib waxaa haweenku ay isku diyaarinayaan in laga meedho hadda sida ugu dhaqsaha badan dawooyinkii lagu dhex daray shalmadaha kala gadisan dawooyin ayaa jirta ama lagaga ilaaliyo fasaqa haddii aad dawada aad ku darin unbay fasaqmaysaa haddaad ku dartid ma fasaqmayso waayo anaku waan ognahay marada fasaqmaysa iyo maradaan fasaqmayn mana jeclina inaan dad horo marayaa nahay wax fasaqmo oo dadku ay dixiisayn nagu soo noqda inaana noo keeno ma jeclina wax kamooda maynaniga kamoontay siday tukaamamaad geysiin weli iib maad u samaysan hahaha ilaa magaalada calisibix waan ka iibinaa in tukaano naga dalbadayna way jiraan in kuwa aan maxaa laidhahay dalabka naga qorta inta dadku dalabka de waayo dad waxaana iminka soo koraya iminka bilaabaya laakiinse dalabku dadka aad buu u badan yahay waan kala siin kari lahaana weli iminka dadka dad badan oo casaamaya kuniga qaata ma jira haha casaamo dadka casaamo waxay ku wada labisan yihiin ba dharka aan samayno wa wada xidhan yihiin sia arkaan dadku dadku aad bay u faraxsan yihiin maadaama ay arkeen wixii iyagu gacantooda lagu sameeyey oo wixii maradii cadaan oo iminka la sameeyey iminka la kuleeriyo kuleerkii dooniya la doortay iminkana loo sameeyey ayna xidhaan de waa wax aad u farxad badan jirnaa inaan horta dalka jabuuti gudihiisa oo dhan aan gaarsiino oo laga maarmo maxamedow dhar dibadda nooga soo gala waxaan doonaynaa inaan dadka iyaga jeclaysiino waxyaala ay gacantooda ku samaystaan qof kasta oo reer jabuutiana waa inuu ku fikiro wax uu isagu gacantiisa ku samaystay inuu ku xarragoodo ama uu ku isticmaalo wax ku falo fikirkaya waxa weeyaan inaan dadka jeclaysiino inay maskaxdooda ay la seexan ay wax ka soo saaraan ayna dee ku fikiraan waxyaala ay iyagu gacantooda ku samaystaan ayna dee kaga hawlgalaan waddankooga dadkoogana wax u taray gabagabada barnaamijka waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo horta programkan aan fi ifad qayb ka qaadatay hadday tahay wasaaradda hadday tahay in wasaaradda beeraha iyo taranka xoolaha waxaan u mahad celinayaa marwa fayse ibraahim maxamed oo iyadu programkan dhinaca haweenka kaga jirta oo dhinaca hay-adda ka socota doktor muuse sheekh ibraahim
oo maxaa la raadahay ay jooga in Elifashka dukterka oo isagna programkan aad muhiim ugu qaatay sirka maxamed axmed awale oo isagna dhinaca dawladda kala socda iyo dawladdeeda Djibouti siyaasadeeda iyo inay dadkooda saboolnimada ka saaraan ayay ka jawaabaysa fikirkan waxaan u mahadcelinayaa mas'uuliyiinta Djibouti dhamaantood oo dhan iyo maxaa madaxweynaha Ismaaciil Umar Geele marwadiisa qadra maxamed xayid iyo id kasta oo siyaasadaha in dumarku inay kor u kacaan ku hawlan baan u mahadcelinayaa yahan kulu waa biyo aan maxaan dhiri ku shubno dhiri kulkan ku shubnaan dhuxul saarnay dhuxushii baan ku karinay kulka kulkay bayleen badalkan ku shubnay baan dawadi ku shubnay dawadi kulkan ku shubnaan dharkii aan laablaabno si fican u laablaabnay iyaan maxaan ku dhirkii ku ridnay rajigi baan kulka ku sii shubnay rajigo ku jiraan dharkii aan laablaabna dusha kaga rid biyo qabow lagu samayn karay biyo qabow lagu samayn karay biyo kulul baa lagu samayn oo la kariyay maxay tahay biyaha qabow lagu sameeyay biyaha qabow rajigaan qabanay jiga biyaha kulul ee baylka loo bayliyay kolka haddii biyo qabow ku sameeyso rajigu si fiican ma qabanay maba qabanay maradi cadaankan bay iska hanaysa laakiin biyaha kulul waxa qabanaya rajiga qabanayo si fiican kulleerka u soo saaray waa go'an arkay imi ka shamada ayad ku labisan tahay aan shaqadeysan aad ku sameeyseen kadib markaa khibrad soo barateen tuulada Casamo miyad islahayd nooshaada kulli shalmada dhinan tahay waa sameeysan ما نسلهين شلمت بعد حيران يشلمت على سمسات حيران يشيد على سمسات حيران ما نسلهين لكن خبرته عن صوب برني وخبرته قاعد على جاي بطن سيد وركتها سفي عن بنارك كم كمنا وكلية وحصو صار كشلمتها يشيد كني تولد عصام وح كمد أسد وكل نمع أحمد ألالي أو أه هوين كي صوب برتين مضبين تقدر كني أو يدك سوجد تولد da SPU ee hoostumada gobolka Cali Sabiix ayayna wareysi aan la yelanay tani aan sidana xataa lafteeda waxa ku sameeyay da SPU dadka reeda SPU si warkan marka reeda SPU waayay de wixii imika nagu yaraanaka intii aan keenay Cali Sabiix oo nagu yaraatay dadkii da SPU soo dhaaf qiimaha markaan anaku wixii aan isku geyna intuu nagu noqdo brogan maxay xisaabtiyadii uma ayakuna ku biirsanaa 203 ay qiimaha ayaga maradayadan iyaga ka qaalisan marayhi hore shiidadka aha aan xataa anaku gashineynay maradani way ka adag tahay maraday hore marka hadana way ka jir macaan tahay raysimaal kana labada maro tana raysimaal badan insha Allah taala waxaan ku talay jirnaa talaabada aan maanta qaadnay talaabo ka siifan qadno reed casbiyo oo wada koodan aad gaarsiin maxay ahayday magaalada oo dhandhamaa wala distriyadeeda kale nala wadaaga inaan gaarsiino maxta magaalada dhexdeeda ay jabuuti ah waxaan ahay 20 baan ahay anaku dan wadaag ururkayaga ah 20 kiba waan isku wada tagnay sidaan u sameeynaa imika intan way nala wada sameeyeen xataa waxa jirta garamaada aan sameeynay hata mariyaha cadcada ee garamaadadii nimadu xidhinayeen oo aan madamaynay sida afrikaaneyo kale wasaaradda beeraha iyo taranka xoolaha ee dalka ayaa haweenkan u hirgelisay inay heli karaan fursado noocan oo kala ah ee dhinaca nashqadeynta dharka shalmadaha iyo shidadka si gacmahooga ugu shaqeysan lahayeen dumarkani waa kani Dr. Maxamed Ismaaciil Umar oo ah dhaqtarka xoolaha ee magaalada Cali Sabiix oo noo waramay fursadahan todobaadka ee wasaaraddiisu ay u hirgelisay haweenkan shanta urur ee haween oo iyaga loo fudiyay een waxbarasho si loogu kor qaado maareeytay xagga tayadooda ee aqoonahaaneed kadib mashruuca hadana waxa hadana dib loo siiyay lacag deyn ah oo la siiyay maareeytay urur walba hadafka looga jeedana waxay tahay waa hadaf ay xukuumadu ay maareeytay hadaf ay maareeytay ayadu ay dhigatay weeyaan oo ah si ay dadka ugula dagaalami lahayd faqriga iyo laysashoomeernimada iyo waxyaalaha caynkaas horumar ay u marin lahayd maaragtay xagga maaragtay dhaqaalahooga horta hooyada sidaan ogsoonahay hooyadu waa laf dhabarta qoyska amboolaysa hooyo haddayna jirin nolosha maba jirtade maaragtay xayaa nolosha dadka bini-aadamka marka hooyadu waa aasaaskii meel walba waxaa ihtimaamka loo siinayo shayadan imika la barayaana waa shayadii iyagu ay xidhanayeen si ay maaragtay ay waddankooga ugu sii horumariyaan amba u sii gaarsiiyaan marka hore dharka waxaa ka keenan jiray dibadda imika maanta waxaan arkaynaa inaan Cali Sabiix lagu dhex sameeyo oo casaamo lagu sameeyo Cali Sabiix holhol dhacas biyo intaa oo dhanba lagu sameynaya yaan maanta arkayna way soo barteen farsamadiis
waxa kale oo jirtay qayb kale oo xanaanada xoolaha la soo baray oo auxiliar ah oo tuulo walba loo qaaday laba qof oo loo soo tababaray dadka reer Asaamo gaar ahaan haweenka Asaamo ayaa iyagu ku labisan baryahan dambe shalmadahan iyo shidadkani lagu sameeyay tuuladooda oo noogu waramay shucuurtooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin sameynta dharkani haweenka ee lagu sameynayo isla tuuladooda shalmadii waniga xiran asturada iyo hubashada ayaan ku jeclaanay marka waxaan ku tala jirnaa hagaaga Ilaahay ka helno inaan ka harin oo dalkayaga gudihiisa gaarsiino ayaan ku tala jirnaa geestooda masuuliyiinta gobolka Cali Sabiix uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha maamul Umar Axmed Waciis ayaa soo dhaweeyay marka hore wax soo saarka haweenka Asaamo ee gobolka Cali Sabiix marka hore maxamed waxaad iga gudoontaa hambali aan u daray oo adeecada waxaan helnay visibility oo rajo kaagu helaya tani kale Asaamo wallahi Asaamo waxaad garataa Asaamo waxa weeye waa muraayada rajoonkayga Asaamo waa meesha fikradaha qoqorta badan la ay ka soo burqamaan ee sawiro ah ee gobolada kale ee rajoogeena ka kooban koka gabdhaha magaranaysa ay fadhiya hormoodka u tahay in shalmadaha maanta sameeyeen waa hambalyo weyn baan daran anaguna diyaar baanahay san u garab joogsan lahayn hadaan nahay madaxda gobolka Cali Sabiix san u garab joogsan lahayn wax xal wax u baahayn aw la qaban leen yaan diyaar nahay waana magac noo soo beeray anagu waxaan xamaato qaadanay heer Cali Sabiix hadaan nahay sideen u sameeyneysan lahayd in petit entreprise imika kareegiba Cali Sabiix la sameeyay waa fiican tahay istiiliyada la sameeyaa in shalmadahi iyo dharkii baan ku darnay in waan soo soconaa waxaan sameyn doonaa de petit producteur sideen Cali Sabiix uga sameeyay leen dhamaantay wad maasantii inaguna aad banay hanbalayaan waxa xusid mudan in tukaamada dharka lagu iibiyo ee magaalada Cali Sabiix ay soo jeetay dharkani ay soo saareen haweenka Asaamo oo dibadda looga keenay ka fiican yihiin aad bana shaqada soo jeed waa ina ka dalbanaa jacla hadii Jabuuti wala looga keenay oo maanta xagan aan dalkayaga ka helay way fiican tahay inaa ku talaabsanadii oo dalkayagi iyo wixii ka soo baxaan ka iibsina yaa jacla